بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وحن كسو دحجرنا عشرين إني عن كجهد ليني أرمها عبادة قصية من إلهي كرغي لعابدة أمحنا لله وذاكين وأنا قضية دلغو أبوري دنيا لغو كان dunidaan laguma keenin in beer lagugu fasho, in mataqaana aada camal kala qabato, inaad iska dhalaysato oo saad aad ugu rabto u noolaato may. Dunidan waxaa lagu keenay waa dunid diyaarsan, waxaad cuni lahayd, meeshii tegi lahayd, saad u noolaan lahayd, hawadaad neefsan lahayd, biyahaad cabbi lahayd. Waa dunid kumbulaad ah dhammaystiran. Arrinta keliya oo lagaa doonaya waxa weeyaan inaad ilaahay subxaana wa tacaala كلي عابدة إحنا هذا لو ذاكي عابدة بأباها المقى إلا فهمه وحان هرقص وبراني ومضى بضان وعبادة سمينجري ووح إسلامك كمدة سمينجري لكي سأعن لغا أقبلين مركي عبادة الله أي قدرين وحان لو بحني مركا محمد اللغة أبو رواتا إلهي سبحانه وتعالى أولو ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. جني إنس عبادة وحانا هاي اللهم أبوري أوحير ما أريد منه من رزق وما أريد أن يطعمون رزقنا كدون مايو ما أحباب يريئنا يقوذيا مركا عفوا مركا حوياً waxaa ku soo dhaxjiray marka casharadeenii muhiimka ahaa oo aan kaga hadlaynay arrimaha qusaya cibaadaadka, khaasatan waxyaalaha ku tacalluqa tawxiidka. Marka wuxuu yidhi wal muslimuuna, muslimiinta dadka magaca islaamnimada qaadanaya, humu aladiina kuwa yacbuduuna allaha allah caabudaya, walaa yushrikuuna bihi shay-an waxna aan la wadaajinayn. وكفروا كغالوبي بالالهه الهادي والانداد هي انداد العابدين المعبوده من دونه الله كسوكه العابدين بكل صور العباده نوع كسته او عباده لهدهي با وها ويان باي اله سبحانه وتعالى اي وغالوبي وي اسنانتي بكل صور العباده نوع كسته عباده لهدهي baa waxay ugu gaaloobeen maa yucbadu min duunihi wixii la caabuday allah subxana wa tacaala kasu. Waad arkaysaa wakafaruu bilaalihati walandaadi almacbuudati min duunihi bikulli suuri alcibaada nooc kasta cibaada leh, hadday tahay mijaanib atashriic, hadday tahay mijaanib alcaqiida waliimaan, hadday tahay waxa weye shacaa'irtii, hadday tahay tacaamulkii yowmiga ahaa, iqtisaadkii, waxa weeyaan nolosha oo dhan, guriga, guriga banaankiisa, guriga dhexdiisa, waxa weeyaan nidaamka tashriica aad ku soconaysa, suuqa markaad ku dhex jirta saad u noolaanayso, dad ula noolaanaysa, waxa aad diinka dhiganayso oo aad ummadda ilaahay subxana watacaala ku kala baxaysaan, dhammaan totali waxaa la doonayaa in ilaahay subxana watacaala addoomo lagu ahaado. Laakiinse annagu soomaali waa taqaanay oo kutubkii intii ay guriga heegihiisa ku xirtaan, qofka markuu banaanka usoo baxa wuxuu samaynayaa wixii isaga uu dani moodo. horena waa u sheegeen oo waxay yidhahdeen anagu diinta waa ku dhalanaaye kuma dhaqanno, waana mas'ale xaqiiqadi wadciga ka muuqata oo aan la defiri karin. Dhaqanka isaga mid arrinta iyada ah arrin bulshada ka dhex dhaqan gashay inay tahay. Wuxuu yidhi hum laysuu ma ahaanin muslimiintu calaa darajatin waaxida, hal darajo ma ahan, oo markii la yidhaahdo ilaahay keliya ha la caabudo oo shirkiga iyo gaalnimada laga soo tago, ba haddana waxaa lagu kala dheereynayaa sidii ilaahay loogu kala dhawaan lahaa. Dhawaanshaha ilaahay loo dhawaanaya baa lagu kala dheereynayaa mabta, oo dad baa gaabis gelaya ama nusqaan iyo khalal ku dhacaya, dadna waxa weeyaan meesha ugu sarreysa, firda ugu sarreysa istaagaya. Marka wuxuu yidhi wainnamaa yatafaadaluuna, waxay ku kala sarreeyaan filcilmi aqoonta walcamali iyo dhaqanka. Aqoonta waa la wada yeeshaa runtii, oo dadku waxaa laga yaabaa in badan inay diinta wax ka ogaadaan, laakiinse meesha lagu kala haray waa camalkii weya. Dad baa ilaahay camalka u fududaynaya,
dadna waxa weeye waa ku adkaanaysa weeyaano naftoodii bay jiidanaysa. fakhtalafad waxaa kala duwanaatay darajaatuhum darajaatkooda cindallaahi alaagti, laakiinse waxaa jira qadiyad mucayana oo ilaahay subxaana watacaala nagu adoonsaday. qofka waxa weeyaan in ilaahay subxaana watacaala wuxuu u diray uu sameeyo wuxuu ka reebay inuu ka fogaado. intaa haddaad fuliso jannada ilaahay baad gelaysaa, jannada ilaahay baad gelaysaa. oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid reemiya, wuxuu yihi rasuulku ilaahay maxaa laigu leeyahay cibaado? markaasuu nabigu yihi shan salaadood baa lagugu leeyahay inaad tadawac la timaado mooyaane. soonka wuu sheegay, sakadii wixiba u sheegay, arkaanta islaamka baa looga waramay. marka dabadeed wuxuu yihi waxaa ku dari maayo dasmaan nusqaaminay, oo nabigu wuxuu yihi durru sheega jannaduu galaya. marka waa sidaas, wuxuu ilaahay nagu adoonsaday waa inaan la nimaadaa. marka wixii dheeraadna waa wax annaga darajadeenna kor u qaadaya. marka wuxuu yihi qaal allahu tacaala alisri wuxuu yihi yarfac illahu allah kor buu u qaadaa. alladiina kuwa aamanuu iimaanka la yimid oo shirkiga iyo gaalnimada iyo shuduudka iyo kahor imaadka ilahi subxana watacaala laga hor imaanaya ka tagay wey, oo minkum adinka ida kamid a ahlu tawxiidka kamid ah. waladiina uutul cilma kuwa cilmiga la siiyeyna darajaatin darajaad baa kor loo qaadaya. marka halkan marka waa laga qasisay dadka ahlu cilmiga ahaa, dadka ahlu cilmiga ahaa alladiina aamanuu baa cilmi bilaba si ahaanba. dadka markuu iimaan yeesha iimaankaasaaba cilmi ah, oo iimaanku wuxuu ku dhisan yahayba waa cilmi iyo aqoon ilaahay loo yeelanayo. sidaa awgeed kuwan ahlu cilmigana waa laga sii dhex soocay, waa safwadi weeyaan dadkaas ahlu iimaanka, safwadoodii weeyaan ahlu cilmiga. qur-aanku hadan egsaas u ammaanayo oo allah oranayo innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, cilmiga iyagaa loogu noqonayaa, cibaadaadkii baa laga baranayaa, sidii ilaahay loogu xirmi lahaaba laga baranayaa, sidii ilaahay ula tacaamuli lahayd oo ilaahay subxana watacaala ula noolaan lahayd baa lagu barayaa, ilaahay u xirmi lahayd baa lagu barayaa. cilmiga marka iyagaa laga qaadanaya. marka nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiis laga wariyaa jiro oo uu yihi moogta alculamaa warasatu lambiyaa, marka cilmigii ambiyaday hayaan, dhaxalkii ambiyada bay hayaan ayuu. sidaa daraaddeed waxaa weeye waa ka qasisan yihiin dadka kale ee bulshada muslimiinta, laakiinse cilmiga guudoo la wadaagaa waxay tahay garashada ilaahi subxana watacaala la garanayo ah in ilaahay keligii la caabudo oo shirkiga iyo gaalnimada laga tago. taas dadka waa ka wada simanya. oo qaala tacaala alisra wuxuu yihi uma intaa kadib awrasnaa waxaan dhaxalsiinay alkitaaba kitaabkii, alladiina ku istafaynaa aan dooranay oo min cibaadinaa addoommada yada ka mid ahaa. faminhum waxaa ka mid a addoommada daalimu linafsihi mid naftiisa dulmiyey, waminhum waxaa ka mid a muqtasidun mid dhexdhexaystay. oo muqtasidku waxaa la yidhi waa faacil waajibaad wa taarik lmuxaramaad weeyaan baa dhihi, waa qofku wuxuu ilaahay u dirina sameeyey, wuxuu ilaahay ka reebay ka haray, waajibaadkiina waa fuliyey, muxaramaadkiina waa ka tagay, muqtasid weeyaan. waminhum saabiqun bilkhayraati iyo mid mataqaanaa u dheereeyey khayraatkii u dheereeyey. oo masalan waajibaadkiina waa la yimid, mustaxabaadkiina waa ku daray. masalan duhurku wuxuu tukanayaa afar ragcadood oo waajib oo saaran, laba ragcadood oo sunna ku daraya mustaxaba. saas weeye marka waxa weeye saka lagu yeelanayaa sakadii masalan hadduu lahaa shan neef oo geel ah, neef ari uu ku waajibay, waxa weeye neefka ari buu bixinayaa dheeraad buu ku daraya oo sadaqaadkii kale u bixinaya. haddii soon lagu lahaa soddonka bishii soomiya tadawuc buu ku daraya. marka waa saabiq weeyaan daalim linafsihiiga aan kasoo boodayna asna wax weyn buu ina tusinaya oo in la fahmo u baahan, waana meesha waxa weeyaan in si fiican loo dhugto u baahan. faminhum daalimu linafsihi waxaa laga wadaa waa qof ahlu iimaan ah oo aan shirki iyo gaalnimada toona ku jirin, laakiinse dembiyaa ka dhacay, dembiyaa ka dhacay, cisyaan buu la yimid, sida masalan ama khamr u cabay ama waxa weeyaan dad buu bedilay ama waxa weeye zinu sameeyey, xad bay arrimahaas shareecadu u dejisay. haddii meel awooday ay ka taagan tahay muslim ka shaqaynayo oo diinta ilaahi subxana watacaala laga ogeyana uu joogana xadki baa laga ogeyaa markaas, waa qof muslim oo markaa xad laga ogey buu noqonayaa, ma noqonaya wax intaa ka badan. marka daalim linafsigiigaas waxa weeyaan waa qof wuxuu ilaahay u diray wax ka mid a dayacay ama wuxuu ilaahay uu ku waajibiyey waxa weeyaan ku xadgudbay weeyaan. marka shareecada ilahi subxana watacaala waa shareeca ilaahay subxana watacaala ugu talagalay
إن لا جان قاد نلاش ابن آدم ابن آدم كان إلهي وأوجا إنه يهي ضعيف وخلق الإنسان ضعيفا إن إنسان كإلهي وصوت تبرير لعبوري لا على عين وقت نفط أي وضعته وحوي مركة تركود مع الله بحنين أي في كينس تذكر هالإيمان كمركة إلهي سبحانه وتعالى وحوي إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون لو بقال يصير إيمان هذا ركتا قف واحد اللي دتك سحارة ده واحد أكتر ده قال لي ما كأ أو قال لي ما عمل وش قال لي ما وحكى جربا اللي ربعك صلاة واجبات مثلا صوم كيو متغنى هذا الله كل سبع قلي هاي واحد وقف مسلم كأ كتر اللي هو قال يصير إيه ديد ما مع ديد ما ده باب قلي وشيء متغنى وأبو كتر وقال لي ما كنا غنايا صلاة مثلاً إن بمتفق هاي إنك استوي دم بأي صوب بحن هذا لبض بدن لكن هذا إيه تظاهر القرآن تارك الصلاة وكافر ويا سوى اللي بقوله في الرب مركا في أحاديث تبع لغة وشيء يعني وقف صلاة كتغيير كافر يا مر أن الله مستعان مركا صلاة مركا لغيرها وحي على هكلاه قف كحد بل جوا وجي أدوس عليه أدوسهم كتر والله حبي صيا على لا صون وحوي الصون مركا ماشى نظام ككتشرة مسلم أقول له طلنا يدوج جوا إيه تعاسير تيس سارة يبا سكنا سيدا صوك له أدو كتر هم سكنا عمر مري شبر مري هلا قادم النبي عليه الصلاة والسلام وعي قابع يا وتعزير ويا لكن سدود ديدو هالكلسو استوى باب قلني وا انتنا عوي مركز ردة هنا قلنسا تاسم قلنسا لو فهمان مرك هالكان وبرنا معنا يعني ايقنا مركة انا وفصيره الله مستعمل حجري اظالم لنفسه في هذه الآية هو المسلم المذنب بغفة مسلم كودن باوي الذي ترك واجبا او شيء واجب كتب الهي واجبا او ارتكب محرما اما وحو كري وح الهي سبحانه وتعالى ممنوعي من غير استحلال تاسع كفرنتها سبحان الله له شيء له سر فيقال له على الأرمية مسلم ولا يقال له مؤمن الأرمية سامؤمن كوحة اللي قف في فاعل واجبات وترك المحرمات بيان متكر مركا وأهل وعيد بقرية أهل وعيد كي إله سبحانه وتعالى اللي يري إن شاء عذبه وإن شاء غفر له وعدو دون له وضاف يا عدو دون وقعقاب يا مركا هدو لنت عذيب بديسة شغل مكمله بقى أسوأ كبائر قري أما الزنا أما توغنم أما الدل أسوأ كبائر تا حبار سنة هتقول أنت الله حبارة إلهي بلون تيني لكن اسم محيح سافسنية وقف مسلم وقف محيح سافسنية قبوري مسلمين اللي قدر يا الله أرغم أي ورد أي وحلا منها سيو ذاتك الجهالة أي أحد الله ولا يقال مؤمن الأرغم أي لكوني من أهل الوعيد هان شيء سوي هاي ذاتي لو جودي هل هو جودي أسرع شيء محرمة كتم تي أما واجبات كتير وياه أو يقال وحلا أرمي المؤمن بإيمانه وحلا مؤمن كل هاي رومانتي لا يرمي شركة قال بعض وكتير هاي بمؤمن كل هاي فاسق بكبيرة الدم بيجو وكل عينه فاسق بكل هاي سؤال عام بين سيليا سورة حجرات با وحقت سورة كتير إلهي سبحانه وتعالى قرانك ونوت الماي إن قضيت أنا وكلاء النوت المعميسة وحوي رغالة العرب وأمنا إيمان بشكل أيوة إيجار إيمان كمركو الدرجة الجاروية مرك الدرجة إيمان الواجب بانكاس نصفان كغد عدوية أصل الإيمان كلا كسوا هستا وكالم دوية حيث أن غالة العرب وأمنا إلهي وحوي جوابي ولم تؤمنوا معنا رمينو درجة إيمان ماذا جاري ولكن قولوا أسلمنا دهوا إسلامنا وهو جان سنة دهوا وجان كي بنقرض طاقة شنى وأنا أقولنا إسلام كي شرعة قوانين تي الله سبحانه وتعالى أقولنا هاي سدى دهاي لكن درجة الإيمان بنجرني أورانين هوا وعندك مركز إسلامي بيع هاي النقطة على جهلي فقالت على ليس الوحيد والذين يرمون قوة كثورية المحصنات حبلها تورسون وحماتي فحشر قطوري ثم لم يأتوا أن لئمن بأربعة شهداء أفر مرقاتع فجلدوهم قطف ثمانين جلدة سيديتا جادة القطف الجبادة مسلمة دعا بأرد جادة الإلهانية وشرف هذا ثم
islaamku meel weyn ku geeyey, bal gabadhaad wax ka sheegtayba waxaa lagugu xukumay 80 jeedalaad bayanu ahayn. Maxaa karaamada inta leeg qiyaar miya ya kaasay dadku leeyihiin. Waxaan dhegeysanayay maanta gabar hadlaysa oo alla dadka maxalli aafeeyey, waxay tiri ninkii doonaya gabar ushaqaysa oo dharkaba maydho oo marka wax yar usoo noqolaa. Marka waxay tiri afan ha lahaa qofa garax gala, waxay tiri waxa weeyaan qofki ninkii doonaya inuu naag dharka u dhaqdo oo guriga u hagaajiso cunno u karisi doona meelaha booyaasha gabar waxa weeyaan jaariyada raadsado. Sidaas caqligaasaa marka hadda reer galbeedka ay kusoo shubeen dadka, gabadhii muslimadeed ilaahay saa u karaameeyey oo ninkii wax ka sheegay oo cirdigeeda ku tuntay la yiri 80 jeedal baa lagugu xukumay, baa waxay ka dhigeen mid islaamku uu aafeeyey oo rafaadiyey oo xabisay bay ka dhigeen. Marka waa hala fahmo karaamada waxa weeyaan gabdhaha suu islaamku u karaameeyey waaba ma'wal islaam weeyaan, waa halka nin kasta oo qiimlo islaam uu kasoo baxay, waa meeshu mitoorka ay bulshada ku socoto waa gabdhaha. Saa ayada dadka soo saaraya waxaanad aragtay ragga wada shaqaynayo oo dunida saa u kala rogaya dadka soo saaraya waayo. Waxa weeye nin kasta oo waxa weeye magac dunidu kule gabar unbuu tafaheeda kasoo baxay ma garatay. Marka qoftaas ayadaa boqoradaada se loo dulaysan karaa leeyahaanaysan karaa marka taas marka waa in isla fahmnaa. Marka waa ku dheeraaday wuxuu yihi fajri duun 80 jalda 80 jalaal ku dhufta walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan weligoodna markaatah ka aqbalayna maxaa markaatigii loo diid liannahum faasiquun waa faasiqiin weeyaan abadan weligood ulaaka ulfaasiquun waana faasiqiin baa la yiri markaas qur-aanka inoo sii qeexay ilaa ay ka toobad karaan waxba laga dhegaysan maayo. Marka ninkii cirdigaadi ku xadgudbay gabar yahay, ninkii cirdigaadi ku xadgudbay baa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u qoray 80 jeeda, wuxuu u qoray inuu faasiq yahay aan waxba laga dhegeysanayn markhaati gelin. Sidaasaa ilaahay ku karaamiyay. Marka karaamadaad raadinaysa waa marka taa waa inay waataan. Waqaala tacaala lisri wuxuu yihi bi'sa alismu lfusuuq waxaa baas iyo bala lahaadeen magac faasiqnimo oo bacd alimaani oo waxa weeye bacd alimaan baxa weeyaan. والمسلم المذنب قفك مسلم كدنباري لا يقال له المؤمن لم يرى كامل الإيمان إيمان كيسا إذا اشتري قفك الدنباري ودنبك كبعي محامر وقف الواجب كتغي أما شيء محرم سمي ومسلم من غير استحلال بعد الشرط كامل الإيمان لما أرنكر كما قالت المرجعة السيدة المرجعة التري ولا يقال له لما نضحيه كافر لورن مايو قولا مرجعدا ان اد باي دكا ugu fogaadeen oo waxa ahay dad dambiga dad u fudeynayo oo qaar ba origin ba leeyahay iimaanka iimaanka jibriil oo kale oo nimba wiil ba u yimid ah oday aabaha wuxuu yiraahdo ragga saxaabtida kamid waxa ay oranayaan in iimaanka iimaanka jibriil markaas uu yiri qof ilaahay ataacay lamid ma aha qof ilaahay caasiyay xaqiiqadu waa sidaas ayuu ilaahay caasiyay dadna waxay oranayaan annaga iimaankayga ka iimaan jibriil weeyaan. Marka islaamkaygu waa xagga waxay u bateen xagga jilcinti bay u bateen qofka fiska sameynayo oo daacada ilaahay ka baxayo ay leeyihiin iimaankiisa waa kaamil. Halkaas marka ayuu ku aafogeen walaa yuqaalu lahu kaafirun la oran maayo waa kaafir oo khaarijun can mila diinta ka baxay kamaa qaalat almurjaa khawaarij kamaa qaalat alkhawaarij khawaarij si ay tiri khawaarijtan waxa weeyaan hadda kelimadan alkhawaarij waxay noqotay wax qaab siyaasi ah loo adeegsado, maqsad siyaasi ah sida loo adeegsado kale hadda loo adeegsadaa. Qofkii loo arko in moogta wax tawxiid uu ka hadlayo ama islaamkii ka mid ah dusha laga saarayaba xalale waa khawaarij, waa takfiir, waa ka waa gaaraysiiye. Bal marka khawaarijta iyadu cajalada dhan baa looga hadlayo janaalka ku jirtaa qofka doonaya iyadu aad u faahfaahsan waa heli karaya. Laakiinse khawaarijta lagu sheegaya waxaad ogaataa goormay soo baxeen, xilli waxay soo baxeen xilliga cusmaan bay bilowdeen waayaha waqti ku dhadhow bay bilowdeen cusmaan dilkiisa wixii ka dambeeyey xilliga cali bay soo banbaxeen. Marka
yay kasoo dhaxbaxeen qawaarij inta aan lagu oran hebel waa qawaarij ama ibnaay kan bay tahay inta lagu oran horta waxa weydiisa qawaarijta bulsho noocay ayay kasoo dhaxbaxeen dad noocay ayay gaalaysiyeen maxay ahaayeen dadka ay gaalaysiyeen dadka ay kasoo dhaxbaxeenna maxay ahaayeen labadaas in magta aad ku fikirto imaka waxay kasoo dhaxbaxeen saxaabadii oo dadkii ardadii cabdullaahi ninkii la ordaya cabdullaahi mascuud ardadii uu dadku waxbaray bay ka mid ahaayeen quraabay ahaayeen cilmi badanna maayan gaarin laakiinse qur-aanka barta bay ahaayeen maca dalika kabaa'irtii dhacaysay iyo dembigii iyo waxyaalihii aan loo baahnayn oo waagi cumar iyo abuubakari aan la aqoonin oo xilligaa dhacay bay ka anfariireen markaabay yiradeen waxa dadkan samaynaya waa gaalnimo dembigan ay samayn dembiga marka waxay ka dhigeen kufr ayadoo dadka muslimka la ogyahay dembiga waxyaalaha waajibaadka ama muxaramaadka hadduu qofka sameeyey in qofka lagu gaalaysiiyo markii la leeyahay inay istixlaal shardi u tahay oo aan laisaga gaalaysiinaynin wax badanna la eegayo la ilaalinayo shuruudo la fiirinayo marka nimankaan dad muslimiin ah oo kitaab ilaahay isku maamulay oo shareeco ilaahay mooy shareeco kale aan aqoon bay kasoo dhexbaxeen dadka gaalaysiina waa dadkaas dadka ay gaalaysiina waa dadkaas dad manhajka nabiga haysta oo kitaabku kitaab allah mooyaan aan wax kale garanayn oo shareecada nebi maxamed oo shareeco kale aan garanayn oo tii furusku waaga jira aan waxba ka aqoon oo yahuudi waaga shareecooyinkooda waxba ka aqoon oo un kusoo kaaftoomay oo ku kaaftoomay kitaabkaas qur-aanka keliya dadkaasay gaalaysiinayaen nimankaas hadda marka waxaa dhacay waayihii dambe in la yidhaahdo waxa weeyaan dad kitaabka ilaahayba dhulka dhigay oo hawadooda ku socdo oo aan kitaab ilaahay marka ay ogol yihiin keliya ay tahay marka iyo dan leeyihiin marka ninka soomaaliga markuu yidhahda kitaabka ilaahay baan ogolaay maanta shareeca ilaahay lagu xukumo markuu leeyahay waa mar xaqa isaga ka maqan yahay marka kalama ogola banaankaasu maraya xeerbeegtigiisu doonanaya waa wax marka ikhtiyaari ku nolmo dadkii marka kitaabka ilaahay ka tagay oo shareeco samaystay oo qawaaniin samaystay markii ay ahaayeen badawiga oo remiga ay ahaayeen xeerbeegta ku noolaan markii reer magaalka noqdeenna qawaaniinta dibadda loo soo dhoofiyo loo keenay sidii calmaaniyadii iyo dimuqraadiyadii iyo shuuciyadii loo keenay oona ku qancay oo haysta oo madaxdooda ku dooranayo ku ogol baa waxay rabaan inay booska cusmaan iyo cali iyo abuubakar inay geeyaan iyo saxaabada xilligaa noolada yidhaahdaan dad muslimiin baa la gaalaysay war waa ilaahay halaga baqo oo dibna ha lasoo fiiriyo marka hal maadood baan ku oranaya marka war oo dhan waxaan kusoo koobayaa haddii bulshada diinteeda wax laga sheegayo adigu aada ka mid tahay ay la mid tahay waayi cali bin abi daalib uu joogay oo kitaabka ilaahay mooyaane wax kale ogoleyn oo shareecada ilaahay shareeco u tahay oo kitaabka ilaahay xaakim u yahay ku kala baxays wax kale aqoonin cidda gaalaysiinaysa iyadaa dulmi wada oo aan gar daran tahay laakiinse bulsho kitaabka ilaahay dhigtay dhulka dhigtay hadday tahay ka fiirso nolosha intaad nooshahay iska ilaali taa marka halkaasaan kaga baxayaa walaa yuqaalu lahu lana oran maaya huwa isaga bimanzilatin bayna manzilatayn wuxuu u dhahayaa laba manzilo huwa isaga bimanzilatin manzilo uu ku sugan yahay bayna manzilatayn oo udhexayso laba manzilo falaa huwa kaafir walaa hu mumin saas way muhimad gaalna ma aha nimankaas marka tawaquf bay sameeyeen oo yidhahdeen gaalna ma aha muslimna ma aha muminna ma aha kamaa qaalat almuctazila sida ay muctazilada tiri ayaa waxay ku xukumeen inuusan gaalna ahayn muslimna ahayn meelay geeyeenba lama yaqaan buuraha dushooda saareen baa malaynay qof aan gaal ahayn muslim ahayn xagga la waa muxuu yahay marka waxaa laga rabay inay yidhahdaan keliya waa muslim dambaabay intaasaa laga rabay walmuqtasidu huwa waxaa weeyaan almu'min alfaacil lilwaajibaat atarik lilmuxaramaat muqtasidkana waa mu'minka sameeyey waajibaadka muxaramaadkana ka tagay wasaabiqu bilkhayraatina huwa almu'min weeyaan almuxsin mu'minka muxsinka weeya yacbudu kaanahu yaraahu yacbudu rabbahu kaanahu yaraahu alfaal lilwaajibaat waajibaadkii sameeyey walmustaxabaat iyo wixii ilaahay jeclaa ee kale masalan waajibaad buu samaynayaa waxa laga wadaa bisha soddonkuu soomayaa tadawuc buu ku darayaa kale oo la soomayaa ma garata taas wey marka ataariga oo ka tagay lilmuxaramaat muxaramaatka uu ka tagay walmakruuhaat makruuhaatkiina waa ka tagay oo waxa weeyaan waxyaalaha shareecada ay caddaynin inay xaaraam yihiin iyo in xalaal yihiin ay kala caddayna waa ka dhowrsanaya waa iska ilaalinaya oo waxa weeyaan axadiidkii wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayna wa baynahumaa umuurun mushtabihaat
arrimo usoo agag ba jira ya oo qofkii isaga darsanaya taayid marka waxaa la yidhi faman intaqa qofki shubahaadka iska ilaaliya faqad istibraal diini waad diinta dardeed aad badbaadsatay marka saas weeye ومن ذلك تأييد عن صوت شغني تعرف واحد كأجرني سألنا للدين الإسلامي دين السلام في أولاده ثلاث مرات من صدى حير وكل مسلم مسلم كسنة يكون وهو أنا في مرتبة حير ومن تلك المرتبة حير كهكذا مرتبة الإسلام بأوه الرئيس مرتبة الإسلام بأوه الرئيس سواء حرد أول منافقين تأسوا قلان أو مسلمين تأسوا قلان وكيدا بابي أسوا قلان هاي منافق سوى النفاق سمين يا دانو حلو قير يا المسلم يا آخر يا هي بعويش مرنا إلى كيس حاويا أن وحلو حكم يا إنه ضد كاس مسلم كا كيد ما عيا يا الذين آمروا بكون عيا كي توج أساس سكلا ما عيا يا الذين آمروا بكون عيا كي فاسق آه كي وحدة يي كي سنة سمين ما عاس كيد بكون عيا لكن سمرتبة الإيمان مركل سوق على الوقت الهرية ماش اسمك أهل وعيد بهرية أهل وعيد ورن يمرافقين ورن بواس لها ريا فالإيمان الواجب والوك على سرين يا وهل كمركا أي شاكتين لمكر البادية يريد أن قالت العرب أمنا إلى هذه وقرآن كانوا تلمانوا يريد ولن تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا له هذا هو ما كنت تستاوية مرتبة الإحسان وطن أودا بيسوء وحاوي هيرك غف مسلم كوغارو وصفه سيد إلهي وعبد السيد وأركي وكالي وحرامتي سكيل عليه مرك واجباتي الأولي ماذا؟ حراماتي الكفر هذا مرك الكفر هذا هل كان سعينا وعلى سبيل الله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله